akhyaarta wada nagala socotahay ku soo dhawaada barnaamijkan aynu ku eegayno madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo xadhigga ka jiray xarun loo yegleelay hay-adda dhowrista tayada ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xaruntan oo ay ku shaqayn doonto hay-addaas oo baahi weyn qaranka soomaaliland ay u qabaan in la tayadooda la baadho waxyaabaha ay isticmaalaan shacabka soomaaliland haddii ay tahay dawooyin iyo cuntooyin iyo kosmatigiska alaabaha ay dadku marsadaan ee quruxdooda ay qayb kaga qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa gaadhay xarunta loo yegleelay hay-adda dhowrista tayada waxaana goobgoob u booqday qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waxaana uga warramay shaqada meesha ka socota waxyaabaha xil u xil saaran yihiin madaxda hay-adda dhowrista tayada qaybaheeda kala duwan maamulkeeda haysa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabadda lagu dahqaadayay dhismaha hay-adda dhowrista tayada qaranka soomaaliland mudane madaxweyne aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan maanta iyo xadhigga jarkan aad noogu samaysay xafiiskaygan cusub mudane madaxweyne waxa weeye waa markii horreysay hay-adda tayadu ay yeelato hoy ay iska leedahay oo karadii aanu kaga baxno farxad weyn bay noo tahay fal alxamdulilah ilaahay baan ugu mahadsan waan ugu mahadnaqaynaa adiguna waa kugu mahadnaqaynaa madaxweyne qorshayaashii iyo himilooyinkii aanu kuu soo bandhignay in hay-adda tayadu ay doorka ay ku leedahay qaranka aynu gaarsiino oo aad nagu garab gashay ilaahayna inagu garab galay dhammaanteen waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirada qaaliga ah ee aanu jaarka nahay ee si fiican noo soo dhaweeyey kolley marka la guuraya dee waa iska qabqab weeyaan madaxweyne xafiiskan wuxuu ka kooban yahay sidaaynu usoo aragnayba 12 xafiis iyo hoolka lagu shaqaynayo waxaan rajaynaynaa shaqaalaha xarunta ka shaqeeya ee gobolka maroodi jeex caasimadda in ay helaan hoy ku filan oo ay ku shaqeeyaan oo muxuu ahaa environmentkiisa iyo xasiloonidiisu ay dhammaystiran tahay waxaa kaloo aanu halkan ka aasaasnay minilab saynu ku soo aragnay mashiino samaynaya waxyaabaha deg dega ah ee madaarka oo kale kastamada oo kale aanu muxuu ahaa ku baarayno haddii ilaahay ka dhigo qorshayaasha ugu waaweyn kolley madaxweyne way badan yihiin maanta doonimayno inaanu muxuu ahaa adigana culaysku saarno laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah laabka qaranka ee miisaaniyadda qaranka laga dhisay oo qalabkiina aanu hadda qorshaheedii ku jirno oo 15 bisha tenderkii la sameynaya ama iibkii qalabka lasoo iibinayo uu dhammaanayo waan rajaynaynaa muddo 2-3 bilood ah in qalabkaasi uu inoo yimaado insha allah wax badan bay iska bedelaysaa ama aanu wax ka bedeli karnaa hubinta tayada khaasatan waxyaabaha bini-aadamku isticmaalaya daruuriga ah sida dawada raashinka cosmeticska waxyaabihii kale ee aynu ku daraynana kolley waynu ku kordhinaynaa marka ilaahay waqtigeeda noqdo ka dhigayna gaarsiiyo madaxweyne dad badan baa howlahan aanu wadnay nagaa soo qayb galay waxaan u mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda waxaan u mahad celinayaa guddida qandaraaska oo run ahaantii qandaraasyadan muxuu ahaa qaranka shirkadaha ku guuleystay muxuu ahaa si fiican noogu daba joogay waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo iyaguna superficionkii iyo wax ka bedelkii iyo diyaarintii xafiiska iyaguna ka qayb qaatay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo weliba da-yaru badan dadka aan da-yar isku qiyaasaya mashaariicdii loo dhiibay ama howlihii looga madax dhigay runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaanay runtii waxa waa wax lagu diirsadaa laba ra-yi waa markasta laysku qabtaa marka maamulka la wado waxa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibay waa meel culisa qof waaye araga oo in badan hawshaa ka soo shaqeeyey waa dhab oo cid walba taa isku raacsantahay experience mar labaadkana waxa la dhahaa waa inuu qofkii professionalka u aqoon akaadimi u leeyahay waxa uu soo bartay iyadoo waa run oo yaroo loo baahanya laakiin mid kale imika soo baxaysa oo aynu barad kale aragnaa qofkan dhalinyaradu markuu yahay da-daa yahay dadku xooga yahay 20 ilaa 40 anu kontoo gaarin waxaa ku jira energy qeyr caadiya waa creative waa halaburburay inuu xergelyaa buu doonaya waxaa gaaba inuu qalad loogu dhufto laakiin qaladku waa daris waxba ku baranayaa midkan soo saaray marka imika hay-adaha inta ay wadaan dadka da-ayda tayari uu ka firfircoon yahay oo uu halaburbayay qolada da-daa kuwaa joogno marka aada baan ugu hambalaynayaa
هاي أذا بدن طال يروح جابسي رجع دوبربا أوره على أبوه مدي دلنا بحق الدوان لكن فرق هيد أنت أنا دوح وأنت راه ح أنا دوشن كسر على لعبه ده حتى لو راو قال ويدي ما أنت يا قلنا إن هو بيته تيلا أذ بنو بهذا قينا رنتي وهاي أذا وح كبير يعني شيء جي طال يروح موجود ديدو ده يشقاره هذا بدن أي ما أنت صوب نجيم بقى هل أبوك يعاري هل أبوك يعاري ولو أنت مكور شودنا بدن وكاد ما كريه يدب يقول لك تاو كاد مركا آدي أتباع وحلو فرحيت هاي صدح صنادود إن قريقان لابكي بربراء تلقى أوردان قول بين لقارو واشاقا آدو وناكسر حق رسوه وكوهن برينيه وحنو رعين إنها تايلو ويكدو انت هاي ذاكري خب انت تايلو ويكدو انت هاي وحي أبوهان تايل لبهان مدواء أقول هذه عدون عدالة الدولية عدون تذكر مركا عدالة كذا لما قلوا بعدالة خواستان مر والبا وبوريس كا يمحكم له هذا بالله ولا قلة إلا وهم لقوين هايستي عدالة عدالة وحكسي درن وقع ولا إسبان هاي أدى هو بنت تيض وايو وحليلي مختارك الدولة إسينا يو وانا جاه بساعة هاي أدى تيض تذكر اختاروا ووحوا نفتي نكون منه اختاروا حكولا يا كن كا قاوة مدي كل هذا كرسي كاس أي مساواة مثلاً أي ليدي لا برو تريجو نوق عبرايو ليجن ليو حنا كو عبرايو هي كن كو السين أيو هي إربادو يقدو رأي إيه هوبي ده مسؤولات عن عدك هاي نوخر وحلا يدكو يدي وحلا يدس على الدستورك بين آدم جاس ومال لا تكونون هي وحنا وجود بنا بعد وحين عرينا إلى عاف ما كانوا حيرين مركب كوباد إذا كانوا حصارا لبا إنه حط رقفك اللي عمتدوا يبصدوا وحبوا سوي بصدوا إنه حط رتو أما الميرة أما قفك دعها مك حوجها إنه عمتاس دافتاس أي وحنا ضاينا إذا كان الله يكرمه تمسوي ده إذا كانوا هاي سبجرتو ونورش برادمي وحالك دولة يا قف شيء وحرامي أما وقصة حرامي أما جرجس أو سريا إلى عفاتك حيرين كعفماتك يدتك حرجات يدتك أنت بأيدك اللي دي ولا كرهوا مركا تين اخترك يتي محكمة دي يتي سانتيسكي أنت بأيدك اللي دي مركا وشاء إن رايح الكا إذا فضي إذا أكون دهشة وأيضاً دن يوم شهارة يوم وقدرنا ويجيني أتهين نفتوه ريال تذكر ذي قالك ذي لارنا يا وادردارا لما شغالين قدومي هالاركا أنت قابتنا ذكرهم بليننا إنك بدنا وذكرنا وحصوص عضو رشدي بارلمانكا يتي دورة خاص هرت هذا نسوي فهمنا كلمة الدورش إرجع أفسوارها أول إرجع سوي هاي وقولنا قمنا وحبنا الأحمر مايا وحنا نقول ودورش تهدي له دورنا يروح يسكر بيالك أول اسم القادرس لأن دورش عليه دي بعد كلمة دي كلمة دي قلة وفلان ما عسى نو فلان إيه خورا غنو ودورش وهالك عشان تاشي يالك أول اسم بعد اللي بيوت صار دورش دي اللي كحولنا قادر مايا مركا هدي له يروح حفيز كا عد أبوه ورخصن أيام دورنا يا وشعب كله يبي أوضت كذي قال يهود دستور كويح وردت ك عد كذا أي درك حكومة إياه قال أود ما كان شيء كوي على يدي طارق حبيسك كوجونكس تلا بس قبل ما يا إن دور شيء أود أتقع عندك سوى لوجود دورو إن الله برد كبع يكتب عشرة أنت تلا بس اسمع قطع ما كانش قفل أو موادنا وحلاه وروح ونكس دورو كو هل كيك سوى برابس وحنا الحزبيه وحصوص عارضك ونكسر حزبيه وحشيعك حكومة عدت بيك تشوفه وحنا الراعة تذكر هالقوبته مركب قدومي حزبيه ما مر وسنت كرات ثلاثة أيوة قديم إياه هاد بدي جانك وحلاقة صوت وراي مركب أفكار دون تعرب كوبه أما بدي جانو كروت وسدي أما هيرده أما كوهده بل ما قعد دون توبه وحوي أنت ماشي ويدقني قفكي دولد هسا يير مامور لها إياكي دولد لحا يير متري لها
إنه يسكرح دورته تمر كان مانتا وحوي وقف كيلو حضوره لقامس كوي برسي على عشو وتلاكوي راد عمل كوي هراء وحي قبتان أول قبتان قفلوا حفيز قبتان الرير واليه نوالي منو الدياري نو حقا لانيش وين طبان سيادك بيو وضا الشقيين مركز تشوغان نكستو حلو ساري بيلا الله دورتي والدياري تاقيس لكي بالي ريو مانتا يشوكتا كوكو راسا صوت دورو لكي برتاو على عشو كدومي حسبناها عنانا دولد قرره عنانا أذاب اللي قلت لي بشيك أول ناس قفك أول ناس الحفيز كو قبنا يكن دور شو هاو الله ويلاد وحتره ويلاد هاو الويلاد هاو إنه قم فهم سنينه وينسكو هارانا وينكو كرفوغانا عراد ونوقع دانا ترتنك ترتنك إيا عراد ونوقع كرتشان بل أمورت إلهي بريقه هرائي نانت عين تبادنان البحن تدكو way kaftan jireen oo way doodi jireen oo way isu gabi jireen oo baanisaha iyo doodi geedka way isku gubi jireen hadana iyo saaxiibo mismaara jiray doorashada waa la doodi kana fiican xisbi qof waa lagu doodi marka dambe waxa soo baxay lagu batumay dhan wadana day naga daayeen wax soo raacay inaba saaxiibo aan ka wada duulina waadsa tu kale leed mujtamaaynu waa qaybisay waxay u qaybisay si qaldan doorashada إلى هاد الدرجة هو حقوق أبوه لا بيدك رجع دور بيرنا هبلو لما أنا بخير هذا نوع حياة إلى نوع حتر بدن لما أنا نوع حلو قرر هالشيء قبل كرا هنا قبل كرين لما أنت واحد بقولنا هيستي أتريه هو يلا أنت هذا نمر كرا هلا هالشيء قبل ذلك هنا كرش قيان أو شغلوا دي وين دي دنا هاي مركمة شو ما دور شلون وحك استوش قو أو تذكر حساد لا قبل هالجي ولا قرب ليه ومسكح قلتن ماها إن دينتو سقارة اللي ترجوه وحي اي دينتو كررابت يروى وقريهن إنه وقره مران كبتشوه شريعة لغيال اسكو قلت تذكر مركا حق وضر الله دفر ايو ايار ميال معنى قلبي لقينه هبلو قريه هاتشوه دينتو وقره دينتو وحي كررابتها كررابرات لكن وحي كلا دينتو وقره حقه إنه قاو بحانا هرشان لقره مركا هدي دورشوه إنك إمك اي سعودان oo meel qura gabadh laga soo sharix kari waay waana suurtagal ahayn waayo markii hore psychology waxa ku ogolayn tii hadii halkii laga tirinayay midalan golaha oo kale oo baarlamaanka madawadi hoosa oo laga tirinayo horta dadka bulshada yaa u xogagaalsan ragga mise dumarka murka ma jago urugo waan ugu galay hadana halkii tare lagu goynayay haddii ay yara imanne tani waxa la ogaal moodanayn markaas ay talada inoo baxay saabaa yeyna suudiin leh hadii la ila golaasheena aan ka safeyno dumarka tani waxa la tirada inoo wax u bakhri baa qabay iyaga oo dalmaha wadanayna laakiin de waxayna waxba ma na xubayna waayeen hadan ragana roosh boqol ku inta waraba hayno iyaga nooga iyaga nooga arfar dhuwan bal arintaana shacabiga guud ahaan aad iyo laga fikiro إمك دور شيء سعطة حزبي برلمان كيان وكن يتبعه وهاي مسوي غير كلام وهاي واحد هو بعدين عد عدتو سنين نقال الأمور يعني ما هو قرار نفسه إذا كستو إذا يوم كستو شيء يقوله ما قرر نجد أي ور ترجع قال كست حالة دور شيء كسب سر وحول دور شيء هو يحول بدي وقتنا وين قالوا مياه نقاله إن آد يا آد يا آد بوح يا وحيرة إن قوم تبر هاي نقاله بير هاي سن daqaalaha public ee naga dhaxeeya ee qaran ku leeyahayna way ku hanbadeen way ku cusbadeen daqaalaha gaar loo leeyahayna haba sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhacma maleys waxaan u maleynayaa xildhibaanka dawladdu haysa Soomaaliya hoos laga dooranaya inuu sagaal goor ka qaarisay ka New York laga dooranayo ka Japan laga dooranayo way waxayna sameeyeen barashka lacagta lacagta ku baxda doorashaduna waxay ku baxdaa 190 waxaan Soomaaliya toos u dhaafa koo waa qaad aqta 50% ka meeku baxda waa qaad talabaada waa shidaal socod aan lumbiyaan deyn oo kaambay baal erya waa laba ta saddexaad waa ida waraf lahayn boodad la soo daabaco iyo material dhamaadooda ka yimaada
مركا واحد صار سكامبين كا أنت هنا جمع عشان قلوا يكرر كسب سنة قلب كتاب عادة إيش ذلك يقاتك وشيء نورس له إبراسك بحياة تمركا نبت كاستاه نواها تي هذا وتقوى ضمان وخارش رينه تي هنا وبريني نا واحد نقوان وين قارنا يا رجال لو بهاي وقف كش قارنا يا دور شو وقادر تها هو قارنه عارم عاش كدي مركا وحاصل عقب حياة قارن كبرك قايسة إن كان بيننا هوس رودي جاورنا كسر دورشة ما كاسين وجوتا وأولنا وأقول سما لا توتة إن إيو معمولاتي دي وغيرين تيدي نبات كده ما يستي إن شاء الله دورشة ده الساعة إنه قدر ما عنده نقارا إنه كم معمولات دورشة إن كنا يدل كنا وانا هاي سنة حد كذلك إيه كدود واسكم وهاو قرن مكنا يا واسع العقد هذا شبه شف لا ضاي وتدود هاي سو وأدون قرن لما أنت هذا عقد هسوي حيوان ذيك سائن تدونه يدل كره الله عمره سوماريا يلا دور شاكس عطا ويسك ويدبات يدور يمر بيار الله سعر دباتو ينكو ذا وانا بيدون شعال هاي وانا الذين سوماريا حمانت وذي مجعلين طب كيدي كقر حاوي نسوق عريا بروقو ينوى نسوق عريا لكن مدبان كلان هم يندور الفرين انا الاد قدر ما تأنو عدينو سوماريا هدون هاي معارض كو ذا محافظ كو ذا ماذا معارض كي حمر جوغا ايام ماذا حوينه ذا iya gobolada dibad baan u dareenaa tii hadii aanu nahay Soomaalina waynu nahay darisla aanu nahay dadna ay isku xigno danteena istidood ee lagu dooday naga dhigtay ila culmaan heena mid baan ma shaqabanin marka dhamaantii isku raacsantayeen baarlamaanka Soomaaliga soo jeeda xamar laga dhex dooranayo Banaadir bal arintaas marka eraygaareed yihiin miisaanka uu yahay mal ka dhacwayo waa garanaysaane maxaa Soomaalidu ugu quraysan eriga ماشي ميو قبته مال والبتشالي ذي شوكته هل كان بتشالي رئيس سوماليا وحمر كتبه أوكس ماي كتبه بوساس كتبه وأدون يبع مشتر يا قوة قارك برتاله ذي شوكه وتشالي وراه نار نور لكن هؤلاء السياسة سؤال المصوغرة صوبتها أعطوا دفتر إنسان قارك سومالي لاند أو نصوت سرقة المغرب أكتين ودم أنت بوجادسان waxa waranaysan ay isku raacsantihiin dhibaanada ka baarlamaanka Soomaaliland ka mitara war idinku miyaan ilaahay ka yaabeen waa ogti inaan cid meesha siyaasadda ma tashaan joogin kuwa tagay waa jaaliyad Soomaaliya la joogo oo shaqo tagay waxaana miyi jaaliyada Kenya joogta ta Djibouti joogta ta Addis Ababa joogta ta Lamu joogta ta Abidjan joogta haday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan kuugu waweynaa ugu shaqada badan iyo halkaa jooga oo baraan baan weesir baan la baaqana daraa ka soo raastaan ku soo taagan yaa ilaahay wardeta madaxweynaha iyo xukuumadda farmaajo qol ku eedan mana dhamaantood waad ku eedanina mid ma shaqada tan ma aha waxa sayid ka siliita dadka waaweyn ee Soomaaliland ee halkaa hadan ka gashay ee uu shaqo tagay waxa weyn baan ka qabtaana ee qaadanaya waxaan xamar aan laga doorto baaradan baan noqonaynaa waxa ku doonaya anoo nimanka san la yaaba dad waaweyn inta ugu han weeyaan soo gareeyna jooga meesha marka xamar baa laga dooranayaa cid baan matalaya inuu qaato waan idinka weera arintana waxa la ma geeynay de waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dad ku beereysoon baad si abuuysaane ha laga daayo qolada intaas aan diraya arimahan Allah u fudaydiyo inagana de waxaan ugu duwan qaraahan inaynu dadaalka wadno nabad gelyada waxa lagu garaa ilaashano doorashooyinka dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalimo ayna ka dhigin deeqar isku haaraam madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shahaado sharafeed gudoonsiiyay madaxda shirkadda GTS iyo Hirsi oo qayb weyn ka qaatay dhismaha xarunta hay'adda dhawrista tayada iyo adeegyada tiknoolajiyada ah ee ay ku shaqeyso inta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kormeeray wasaaradaha horumarinta biyaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo u kurgalay habsami u socodka ay shaqada qaranka u hayaan wasiirada iyo agaasimiyasha guud ee hay'adaha horumarinta biyaha iyo gaadiidka iyo horumarinta jidka ay madaxweynaha ugu xuguramay shaqada ay hayaan sida ay u socoto iyo waliba waxyaabaha ay mustaqbalka leeshaan ka saarayaan habkani ma yaqaanana hawlaha u kala tiro Kiyo uchetada, shahar isla wada hero.
halkan waxa weeyaan waa barkadii waxaan uga antu ku haynay madaxweyne barnaamij aan ugu magac darnay hawlgalka gacantaada biyo kaga dhareg oo imika gabagabo ku dhaw barnaamijka waxaan doonaynaa in umada Soomaaliland maadaama oo qarankan markii la dhisay shacabka Soomaaliland quwadiisa la adeegsaday lagu dhisay maantana haraadka in gacanta bulshada la adeegsanayo lagu qabto biyaha roobka riigaga iyo ceelasha iyo baliyada aynu dhiseyna waxa weeyaan biyihiina dhaafaynu qarash dib ugu baadi doonino dadana qorshahan wadna waxa weeyaan in roobkan intaanu ina dhaafin in institutioniska iyo guryaha magaalooyinka ku yaala iyo miyigaba biyaha si xoog leh umada Soomaaliland iyadoo iskaashanaysa ay u qabato barkadan aynu dul taagnay madaxweynaha waxay qaadaa 300 iyo 100 foosto systemka wasaaradda oo dhan baa isku xidhiidhsan markasta oo daruuri daado u buuxsantaa wasaaraddu biyo kale ma isticmaasho sanadka oo dhan waxaanu isticmaalnaa biyaha barkadda ku jira $17,000 oo biyo nagaga bixi lahaa sanad walba ayaa noo baaqda institutioniska dowladda oo dhan waxaan rabnaa iyo iskuulada iyo dhakhaatiirtana in sidaas oo kale qorshaha ay u fuliyaan haddii la yiraahdo guryaha dadku ku nool yihiin oo dhowr nooc noqonaya laftirkooda waxaanu design garaynaa inaanu barkado farsamadii iyo kharashkii iyo shirkadaha dhismaha lagala heshiiyey si aan muwaadinku kharashyo kala duwan u bixinin in iyagana la sameeyo waxa kale oo dhan madaxweynaha hindisaynaa in miyiga dadku bulshada miyiga ku nool aanu ka caawino inay baliyo yaryar qodan karaan annaguna bacdi iyo farsamadii lagu dhigi lahaa aanu u caawino waxaan rajaynaynaa haddii fikirkaygaasi hirgalo in umada Soomaaliland meel kastoo joogtaba qofku uu biyana haysan karo muxuu ahaayey beertiisa balliyaro isaga ku filan iyo jaarkiisa uu ka samaysan karo magaalada institutioniska madaxtooyada iyo wasaaraddan iyo hoteelada waaweyne maad aragtay biyaha badan isticmaala intuba inay biyo qabsan karaan maal dhowey waxaanu qiimeynay hoteelada magaalada ka mid a maalintii $350 baa kaga baxa biyo sanadkii boqolaal kun bay tegeysaa barkadana waxaa laga yaabaa marka uu qoto in inta sanadkii kaga baxaysa biyuhu ay u qoto oo u dhammaystirto sistemkaas waa sistemka aad arkaysaan in muuqan haddana biyaha wasaaradda siiya dhammaanteed madaxweyne waan kusoo dhoweynaynaa shaqo badan baa runtii halkan ka socota halkani waa laabkii waxa weeyaan biyaha Soomaaliland lagu cabo oo dhan baan rabnaa inaanu tijaabino oo aan ummadda ka eegno runtii injineerada aqoonta ula biyuhu markay ku waramayaan xanuuno badan oo baad aragtay dadku la nool yihiin biyaha qayb ka noqday meelaha qaarkood marka biyaha lasoo saaro ceelasha waxay ku odhanayaan biyahani uma qalmaan in aadame iyo xayawaan midna cabo awoodda macnaha milixda ku jirta marka laabkani wuxuu qalabaysanyay biyo kasta oo lasoo saaro oo aan ahayn kuwa roobkee nadiiftaha inay tijaabiyaan in ay u qalmaan in ummaddu cabto iyo in xooluhu cabaan iyo biyahan munisaxada ee la sifeeyey laftirkoodu inay iswaafaqsan tahay warqadan dusha kaga qoran waxa ku qoran iyo waxa gudaheeda ku jira inay iswaafaqsan yihiin marka laabkani wuxuu diyaarsan yahay inuu hubiyo biyaha ummaddu cabayso halkan madaxweyne waxay naga xigay iskuulkii iskuulkaas markaa waa kaa afar aqoonood baa lagu bartaa elektrigii baa ka mid a balambinkii baa ka mid a bamkasa loo dayactiro mashiinka ceelka sida loo dayactiro wuxuuse nooga baahan yahay inaanu kobcino oo heer sare ardayda nambarka gelayo onu badino iyo aqoonta lagu baranayo onu kor u qaadno intaba waxaan rabnaa inaanu kor u qaadno waxaa kaloo madaxweyne isna jira halkan dee riigag baa inoo yaalla way se kooban yihiin waxaanu u baahanay mustaqbalka dhowaan ku hameynaa oo qorshaheedii gacanta aanu ku haynaa in wasaaraddu yeelato qaybtii qodaalka ceelasha oo aynu ka baxno kontraktarkan dowladda dib uga sii faa'iidaya ay dowladdu qodan karto ceelasheeda iyo baliyadeeda iyo mashaariicdeeda si kharash kooban ummadda Soomaaliland uga baxo intaasi madaxweyne waa information good biyaha iyo hawsha aanu gacanta ku haynaa waa laba isdiido midi waxa weeyaan kharashka aynu ku bixino biyuhu waa qaali haddana imama kafeeyaan labadaasaa runtii u baahan in la iswaafajiyo waxaa laga yaabaa halka ceelaynu qodnaa inuu 200 kun tago waxaa laga yaabaa isagoo mudiir shaqeynaya inuu bamko 20 kun gubto marka waxaynu u baahannay barnaamijka water harvesting ee howlgalka gacantaada biyo kaga dhareg aan ugu magac darnay in ummadda Soomaaliland aanu ku abaabulno oo biyaha roobka la qabsado oo qof kastaa diyaarsan karo kaydkii biyood ee uu ku qabsan lahaa magaalada Laascaanood baa tusaale ah biyaha laga helaa waa dhanaan waa biyo aan la cabbi karin
وضعي وحو بريريلا سعانو دين كيت سميستان مغالادة اغوب بغن اي بيها قبستوي سبطوا وحي اوغيهين هدو الروب قدافو بيها اكسونو معان انان الهيلي كرين مغالوين كالانا تاسينا نكو ابابلو او انو نوع كامبينو علوسكو قادنو انو مد سومالي لان اي بيها قبستوا ايان نوغو تلقلي فرحاد بي مدحوين انو تاينا نصوب بوقتو وحنو اي ميسن هاي اي مسولي داما هاينا اي علوس تهاي اي علوس تهاي حقيقة هل كان سؤالك هذه ما نكرر وحنا أنا يتيم كييجيو مرمرك غير وزيرك وأنا لا تشوعا سويت وحوي وحنا كجم لا أنا هي مسؤولية دهراتك ووح عرس تنتي أنا وصل هذا غير هود هاي شري مدحوينه إنجيل يو حراعيو وحنا نرنا يا هراتك وليس كيوياي مرك وح سهل ما هرنتي أدب وفرح سنة إن أنا صوب وقته كلي ما أنت وان حرناف شرف مدحوينا نوقت ما دو يعني حفيز كي معمول كوزارة دقاديت كي هو منتج جديد كه وزارة دو حلا دسد حرموت وحرون تمامول كه وهل كنا واحد دجن أفر واحد بج دجن وحكله وزارة دو الله هاي قايبته قاديت كه ويدقي يهين نسد حواحد مركب وزارة جودها نحكي كمان تيتدو بدأ واحد مدحوينا runtii hawshu aanu imka gacanta lagu hayaa ee wasaaradu gacanta ku haysa way balaaran tahay waxa jeesa qaybti kale horumarinta wadooyinka horaad u aragtay waxaan imka halkan inta badan aanu runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu inta badan kala kulanno guud ahaan Soomaaliland xogtooda oo dhameystiran inaanu maanta xafiiskan aanu kala kulmi karno ee database waxaan runtii u mahadcelinayaa shirkadii naga gacan siisay ee hore noo qasisay imkana qalbiga kala wareegay GTS serverada imkana soo marnay xogta maanta laga galiyo laascaanood iyo tan laga galiyo seela in ka yar ilbiriqsiyo ay xogtaas ku imanaysa xarunta guud wax jira wax la yiraahdo point to point oo ah xogtaas oo isku soo xireysa from Ergabo to Berbera to Hargeysa oo xarunteena ku dhacaysa xogtaas waxay sahashay inaynu si fudud u ogaan karno tirada gaadiidka ee bishiina soo gashay tirada gaadiidka ee bisha lagu sameeyay kala wareejin tirada gaadiidka ee misaal ahaan inta badan ee dhibaato ka timid runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha soo dhaweeyay idan kugu soo dhaweeyay maanta anigu kulli wasiir baan ahay waxaan jecelahay maadaama wasiiraha wasiirka inta badan waa policy maker oo wixii farsamo ah waxa sharaf ah in deegaasimka guud ee wasaaradda loo dhaafo maadaama isagu shaqada operation ka gacanta ku hayo inta badan wasiiradu hawshoodu waxa weeyeen inay hagista guud iyo siyaasadda guud iyo jangaynta guud ee qaranka inta badan ay daboolaan madaxweynaha adiga iyo uftigaaga waa runtii waan ku soo dhaweynaynaa sida wasiirku sheegay madaxweynaha wasaaradu wasaarad cusub ay ahayd oo laga soo gooyay wasaaradii hawlaha guud oo markaad xukunka qabatay aad wareegtay ku sameysay xeer nidaamiye runtii gaadiidka Soomaaliland waxa uu baahnaa waa meelaha aan regulation lagu sameyn in la regulate karayn inta aynu dowladda ahayn meelaha aadka u dayacan bay runtii ku sheegay gaadiidku marka muddooyinka la marayo waad arkaysaa aad bin isugu dhex taadsanahay waxa ka mid ah inaan ciidankeenii taraafigga runtii tiradoodu aanay badnayn aad bay u dadaalayaan runtii laakiin tiradoodu inay yar tahay oo marka waddanka oo dhan qof walba gaari ka haysto in ganaaxyadeena runtii aanay xoog ahayn baa ayaa iyaduna jirta madaxweyne waxa kaloo jira gaadiidka Soomaaliland jooga tiradoodu lama hayinba inta yihiin marka waxaan sameynay database-kan wuxuu inaga caawinayaa marka koobaad inaynu naqaano imisa gaadiiba Soomaaliland jooga waxaan imika anagii wasaaradda maaliyadda wada wadnaa in wadan marista laga daayo askariga u taagan wadada oo waxaan haynaa imika 5,000 oo gaadiiba noogu jira database-ka marka sida biilasha loo dalaco in cashuurtii qofka telefoonkiisa lagala hadli karo oo loo kala hebelo gaadhigii iska soo bixi cashuurtii oo wadadii aynu ka dayno maartay qof umul baa iyadoo qofka gaariga qof kale ka haysta taraafigina qabanayaan ma cashuurtii la raadinayo arrintaas aan ku wasaaradda maaliyadda wada shaqeynayna oo shacabiguna ay runtii aad u sugayaan inaan qofkii meel ku degdegay la qaban oo maarta ama lacagta jeebada aanay ugu sidin ama dan kale leh
shirarka madaxweyne runtii aad bay inoogu badiyeen marka loo eego cadadka population keenna iyo gawaarideena marka la isba bardhigo shirarku aad bay inoogu badiyeen waxyaaba badan baa sababaya liisankii wax weyn baan ka qabanay runtii oo maanta qof Soomaaliland oo liisan ayriska heli kara ma jiro imtixaankii tiirigaanu samaynay gobolada dhan waxaanu ka samaynay goobihii lagu imtixaamiyey dadka kamaradaanu ku xidhnay imika xafiis laga monitor gareeyaanu leenay waxaan halkan ka arki karnaa laascaanood maanta imtixaanka sida looga qaadayo iyadoo digitalized ah oo halkana liisanka looga daabacayo waxaanu ku xidhnay dadka liisanka qaadanaya ID kaarkii Soomaaliland intaa saddexdaas sannadooda dad aan ka yarin 18,000 oo qof ayaanu anagu diiwaangeliyey wasaaradda arrimaha gudaha u dirnay waxaanu ku xidhnay qofku maadaama qofku liisan markuu qaato dembi buu ku geli karaa markaan lagu qofkii ma garanay amni ma nihin qof walba waxaan la soo qaaday ID kaar muwaadin hadaa tahay marka taasina waxay sababtay in mujtamac dhan la diiwaangeliyo liisankiina runtii uu qiimo yeesho xagga wadooyinka madaxweynadeed road fishanka kolley barnaamijka xisbiga kulmiyeen uu ku jiraa wadooyinku aad bay noogu yari markaad ka soo qaado tusaale ahaan 23 degmo doorasho aynu caanka ku nahay markaad eegto inta isku xidhaan 515 way ka yar tahay marka wadooyin badan baa socda runtii wadada ceergaaba ugu weyn tahay wadooyinka communitygana mid walba farsamo ahaan iyo anagu dhaqaale badanhayn dadku waxay naga doonayaan inaan saacidna iyadana halkan culays aad iyo aad runtii u badan ayaa naga saaran wado walba communitygu markay wax keenaan for example wadooyinka barnaamijka xisbiga kulmiye ku jira oo 5 sano inaan qabanno ayaa ahayd ayaa dadkii intii sababilo markay wax keenaan bay wariyay barnaamijkiini baan ka shaqeynayay wax ku soo darsada marka budgetkii wasaaradda aanu haynay madaxweynuhu way ka yartay intaasi maadaama 2 sano inoo harin gacan laga siiyo wadooyinkaas maadaama barnaamijka xisbigaan ku jiraan oo guud ahaan waan codsanaynaa sidoo kale madaxweynuhu waxa jira waaxdaas oo kale la soo wareegnay oo waax baanu ka dhignay shirkadda private ka nagala shaqeyn jirtay buug iyo bileedka oo runtii adeegii qabanaysayna wuxuu ahaa inaan ka guurno qaabkii maamulka ahaa oo faylashii iyo gacantii lagu qoriyey oo marka gaari la baarayo qaadanayay maarti muddo dheer inaan u guurno e-government waxaan leedahay wasaaradda isgaarsiinta runtii aad bay noogu amaantay waxa sidoo wasaaradda ugu horeysay e-government u gudubtay baan lahay oo waxaan sameynay maartay in wixii oo dhan aan electronic ka dhignay ku shaqeeyaan nidaamkan casriga ah aad iyo aad baan madaxweynaha ku soo dhaweynaynaa wasaaradda sida u yartay sidaan u dhaqaaqnay way runtii ay kala badan yihiin halkan kuma koobi karno waxaan wax qabad qabanay oo dhan bismillaah aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa shaqada qaranku haysaan wasaarad ahaan iyo xilkaas saarteen iyo muddadii ay wasaaraddu jirtay howlaha badan ay qabateen ee aad sheegteen waan idinku mahadnaqayaa qaran ahaan tabashada waa run hawsha idin taala iyo resourceka ama waxa u haysaana aduun howlaha lagu fuliya way kala badan yihiin taasina waa duruufo guweyn haysta dal koreyaanu nahay dhaqaale siyar yahay marka maal walba dhaqaale a u baahnayd rub ciidama hayso laakiin waxaynu ku dadaali haddaynu sidan u wadno nabad iyo isla fahamka dowladda inagee dadweynaheenu sanuu waxa nu koray dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan iyo isku xidhnaansho ahaan iyo is-aaminaadda shicibka dowladdu saaminayaan oo toogu muhiimsana marka waadna dadaalayna wixii suurtagala waxaa ku jirtaan mudnaanta koowaad wadooyinka iyo gaadiidka sanad walba in boqol ku dhowaan ka dhimataa wadooyinka gaadiid shil marka waa mas-uuliyad qaran in waxqabadkeeda aada loogu dadaalo aada iyo aad baa u mahadsantiin daawadeel intaasaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaanu ka diyaarinay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta hay-adda dhowrista tayada ee uu xariga ka jaray iyo labada wasaaradood ee horumarinta biyaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu kormeeray intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan baa idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.